dabliga guud ee degmada de waa nabad, waa hawl lagu jiraa barwaaqo, wax ilaahay loo waxanti noqdaa ka jira. walaala macaane, waxaasi waa haweeye ciyaalkan moobilada ku waashay meel kasta waa ka jiraan, waanu xakamaynaa oo waanu ka qabannaa, xabsiga loo gudbiyaa waa la xukumaa, ma garatay. Magaalada Qardho waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalo muxuu ah cimilo fiican. Sidaa darteed xilliga xagaaga ah ayaa waxaa kusoo ah oo xagaa baxa magaalada Boosaaso. Dad badan ayaa isugu yimaada, roobab badanna waa tii ay ka deen sida aynu ognahay, ma garata. Ciyaal moobeelkaasi way iska jirjiraan, laakiin awooddooda waanu wiiqnaa oo adigu hadda boqolkii waxa la oran karaa 3-4 baa la oran karaa, ma garata. Waayahay taliya waxaa jirta markaasi gabadh dhalinyara oo ka mid a dhalinyarada magaalada ku nool oo markaasi shalay aad xidheen, maxay ahayd sababta u xidheen? walaalow, gabadhaasi waxa weeye dhowr dambi bay gashay, dhowrkii dambi oo ay gashay waxba kama aanan soo qaadin. arrinta hadda dadweynuhu isla dhex marayaan oo ay leeyihiin waa lagu xiray oo waxbay sheergaraysay. waxa weeye laguma xirin waxay sheegtay, laguma xirina wax ay iyadu qodhay baa lagu xiray, ma garat. kiiskeediina saacadda aan hadda kula hadlaayo waxaan ku sugnahay xafiiska xeerilaalinta gobolka Karkaar, ma garat. kiiskeediina maxkamaddu ka socdaa, ma garat. guddoomiyaha gobolkaana shalay damintay, ma garat. iyaduna maxkamadday ku sugantay, maanta maxkamaddeedu dhacaysaa, ma garat. haddii ay dembile ahayd leedahay iyo haddii shaksiyadeeda lagu xadgudbayba maanta cadaanaysaa, ma garat. marka taliya waxa iyadu aad leedihiin way qortay oo dembiyo gaara ayaa lagu haystaa, maxay yihiin? walaalow, gabadhatani tallaabadii ugu horreysay ay horta qaaday waxay ahayd taliyaha qaybta gobolka Karkaar bay ayay baraha bulshada dhigtay. waxay tiri taliyaha wuxuu egyahay caarin nin la oran jiray halkan joogi jiray, ma garat. waa gabar baanu nidhi oo faraaanu ka qaadnay, iyadaa iskaran doonta baanu nidhi, ma garat. xalfad aan gobolka iyo degmada midna aan soo marin oo halkaa meela lagu qabanayay ayaanu habeen dhaweyd isnidhi joojiya, ma garat. sawir bay qaaday, waxay u diday dibadda, ma garat. dad bannaankaa jira oo aan macno weyn ku fadhiyin bay u diday. dadkiiba waxay soo dhigeen baraha bulshada, 9 jeer bay sheer garaysay, ma garat. waxba kama aanan soo qaadin oo waxaanu nidhi waa gabar faraha laga qaado, ma garat. kadib bay haddana qoraal kala qodhay ay madaxweynaha qaranka maxaa ku aflagaadaynayso, ma garat. taa ayaa kalitay marka inaanu soo qabanno cadaaladda horkeenna, ma garat. marka gabadhan hadda waxaad sheegtay inay dambiyo badan oo arrimahaasi ku saabsan ay gashay, idinka laftigiinnu inaad joojinayseen dhalinyaro markaasi xaflad qabsan lahayd oo doorka dhalinyarada iyo haweenka aan umalaynaya inay ku saabsanayd xafladaasi, idinku sababta aad u joojinayseen dhalinyaradu saw inay qabsato maadaama aan wax aana dhib ku jirin, maxaa ku xidhan? aniga saliga degmada Qardho oo aan saliga ka ahay waxaa xakuma guddoomiyaha degmada Qardho buu saligu si toosa u hoos tagaa, ma garan. kulan aan gobolka iyo degmadu aysan ogeynna inaan lagu qaban karin dhulka hoteelada iyo xalfaduu ka dhacaan ama aan dowladdu ayan wax ka ogeyn inaan la qaban amara baanu haysanaa, ma garan. islamar ahaantaan aniga guddoomiyaha degmada ay diray oo yidhi kulankaa ma aha mid aan ognahay, hala joojiyo, ma garat. hadda taliya markaa lagaama yeelin oo kulankii waa dhacay, taasoo lama oran karo, markaa waxay iskhilaafaysaa idinkii oo doonaya inaad soo joojisaan islay kulankii aan joogsan? kulanka walaale, marka kulanka markaanu joojinay maarag bara saabka gobolka ayaana soo wacay amar uu isagu leeyahay baanu ku fasaxnay, ma garat. markii hore guddoomiyaha degmada ayaa idiin diray oo idinku talagalay inaad joojisaan, isla haddana waxaa idin soo wacay guddoomiyaha gobolka oo idiin sheegay inaad fasaxdaan, xaggee arrinku iska khilaafsan yahay? markaa misma oga miyaa labada guddoomiye ee maamulka gobolka ugu sarreeya? anigu sidaa uma dhigi karo, laakiinse guddoomiyaha gobolku markuu fasaxayay wuxuu sheegay isaga laftigiisa inuusan waxba ka ogeyn, ma garat. waa garta. laakiinse maadaama hadda kulankii bartanka lagaga jiro wax macnaha maaha buu yidhi hal la fasaxo hana laga soo baxo, ma garat.